ليش إذا كان إذا انتراف كي بلابسة فيرس كنتر أفريقيا in the world in Africa we see cas u hirgela ho kashay ma ha kala goma laakin halaga doodo afarisa lagayo this is nonsense and adu tigu mahsan tahay and abdi ismaeil kusdu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh and faisal and hogami faisal and adban ku salaamaya and madal karamala ayad noogu timi and adigana waxaan kan ku bogaadinaya adeer iyo hoggaamiye labintaba sida noo soo aqmashay oo bashay noogu timi noogu soo maartay sharaftay inaad dadka u sharaxdid mowqifkaaga heshiiska iyo Soomaaliland wuxuu ma rabay inaan ku weydiiyo waxa ay la tilmaantay in Djibouti iyo Soomaaliya wad ka hadashay sidee bay kuula muuqataa Soomaaliland mowqifkeeda istaraatiijiyad meeshaan ku naalo iyo sida aynu runtii uga faa'iideysan doono aqoonsigeena iyo dawladnimadeena ee wadamada hareeraha ee ugu xiga ee Ethiopia ay tahay meesha ugu weyn laga faa'iideysan karo bal noo suure mustaqbalkeena qaabka geopolitics ahaan marinka biyoodka ku naalo Ethiopia 180 milyan soo koreysa dhaqaalaheedu isbedelay oo rafteen mar waxa kale waa double digit weey sanad kasta dhaqaalaheedu sii kordhaya halkee bay Soomaaliland marka aad doonaysaa inaad dadka dhalinyarada soo koriyo inaad bar u sii iftiimsan tirado in badan maanu guranta ka hadlay space-yada sidee Soomaaliland marka ay uga ciyaar doonta door weyn horumarka geeska Afrika horto way arintan waxa dhacday waxa noqonaysaa waxay stable ka seenaysaa nabadda geeska Afrika anoo 1994 waxaan ka qayb galay Somali studies ama Ethiopian studies Chicago ka dhacay 1994 Beirut waxa ay Horn of Africa beyond the crisis beyond the conflict bed waxa weeye waxaan ka faa'iideynaa Ethiopia wasaa jeebto wadanka imanka ugu xooliga badan Afrika xagga dhaqaale oo koriya population wadi arkay inuu maxaa u baahanay inuu wax dana badii ba joogna iyaguna waxay joogayaan waa landlocked horta waxaan sameeynaa oo ku yiri 2016 ayaa rais markaan urdina aniga ereyo Muuse ra'iisul wasaarihii kan ka horeeyay gargaar buu la sharay maalintaan waxaan ku yiri waxaan doonaa inaan ka sameeyno dry port ka sameeyno meesha ay u baray iyo meesha ay ilaaw in tawachale idinkuna waxaan dhinaciina tago jaare waxa keentaan industrialiskiin keena marka ay baabuurta keento wixii bidigada ka soo degay ay dryport keento halkan bannaanka noqonaysay idinkuna wixii aad dhoofinaysay keena baan ku yidhi marka horta halkaas de inaga waraabinana not only halkaas oo keliya waxaan waraabinna ilaa South Sudan South Sudan shidaalkeeda la dhici kara inay berbergeyno shidaalkan laga helay magaalansa ay horta geeska halkan la yiraahdo kikile kashanaad inta inagu aan degnay hawdan Siberia waa potentially oil inta beesha ogaadin degta waa gas laakiin halka ay taalas booy waxa haya in with bank record in information ma haya handan mes square in degno waa potential oil taay ma kala sameeyay Chinese la sii berberay ka dhoofisa waxa uu sii weel sameeyay Djibouti ima keenay marisa Djibouti buura ay marisay inaga waa short milixda iyo kaluunka Ethiopia ayay weydaarsan naqaadkan ay cunna aad aragtay halkaas inay tahay inaga import kareen wixii aan soo saarin milixda qaad marka dhaqaale ahaan labadiina qolbo oo kala faa'iideyna oo kala faa'iideyna Ethiopia dad baan weli mari u gaarin aan gaarin oo baan ina mari xidha oo kashim waxaan imka cusub aad adduunka ismaacay haysan marka hadal waxa weey war waa suuq baan noo furmay wadan aan jaarnahay oo inuu diinahay boqolkii lix maanta waa muslim wadan ogti waa muslim ha ka shakiina yaanu nin idinka idin doonayna horow martaan yaanu idin shakisiinin waana idinku dadka hogaamisa marka
واي جيس كان هو حكاكا كودامانيا سو مالوين تو هاكو دامانيا سو مالوين تانو ادو كان جيلين الصومالي ان الف دي غارزيني اي تشبوت سيكا غارزيتي وانا غارتا يا نو وات يس دول دم لي دي سوغا يا وتا ما تكينيا وانا بط كيلكي شنا وكاس وانا بط تاني نحاسه وحن وانت صومالي وليدتا واحد دشان دولدو شان خير سميشن شان بدعوين ولا كارب تعسي تمارك يغنى نغا حاجاتين دون بين الله كريم نغا حاجاتين دون هذا مركا البحن مادي يسو مال مادي نغا لنوي مني هو كان كي نغو حماده اي انتظر هو قامين هو قامين هدو ولاكو هو قامين هو نوب استعلام مركا شك هاقلين شك ارنت هاقلين ان نقودين حاجاتين هشيس كاس دا اي نسي تفترا او اي نو de ad oo wax mugdi ku jirin aan kala seexna weey markaas insha Allah ta'ala in wafr misana intaas oo wado markaa iska soo daa dhacaysa oo afrikaan latin america ina soo craftoon tuu arkay doontaa ha markaa yar daay talbayna haddii jireen ahayn oo taariikhdeen la qariyay oo petition la qariyay oo inagu na sheegin karayna inaga sheegin karayna harga waxaan leeyahay markaa inagu maglan sheegin reesha halka بيش هذا هرجسية برعي برع على جوش يجي كذا إنه كده ولا هذا أنا هاي بيش هذا وروان ذات كشالة وذات حنور تاني بعد شيء يعني ما نشيء يعني ما شرته أو يشينكو أصلا شق ما شمر شق زمرون شق سحاق شق إيسا كو أصلا أيه ما قال إيه سوري يا سنة سوري يا سنة قولي شيء يعني أنا أبلا يلا ما شرته أنا حشود هذا marka ay arag wax barta iska daaya yaa la idu baa idu wax hoggaami wax hoggaamiyada ku ah hoggaami wala hoggaamiye nana ka tacay badan jo ka arti badan do ka ifi ana waxin tin awiyashin taariikh awiyashin leen soo arkimis illa gaandi wala soo shaqayn shafar kuma ya sheekh bashir tahayil bin ma qusani haliye ma kashani haliye ree muqsa sheekh gawayash مع تعلمت مع بعض تعلمت واي واي نجا كم يوسف واي واي نجا سوي هذا أفسر مالك يا خوري هم سكر على البحر سوي هذا هذا تدب يا حياة تد سكديك تدب منهن شرف له وهيبة له ولقي هي بسال هنا أنا ما نهين تدو هن جو حسن شقي قيركي يا إيه إيه مكان معه هيك كلينا عبد الرحمن الشكوري ويرجع بحين حتى أقول لك كوفي دقة تاني نافع تيك أنا إيش واحد أفريقي تمشي أنا حمر كنتي هي ورناتي هي ورناتي حمه مغاحي ميلهن إلسي ميلهن إكسبورت إمبورت ليس ميلهن سومالي دول زومة دي سومالي كيف تعيد استين إنه كان هوس ودان ما كان هذا هس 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 سنك كرو تاني you are very proud بيل باي ما كوس ودان حقب كان هنا حو كام إذا كان ملايدينك وحين كش كيسة من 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 دل كيسة يبي عرقتين حيدكو عرقتين وده ياش يني بيجي وعي ويجي كومات أنا كرتو كومات أنا كرتو جاي قال كومات كان إنجليز كومات كان دل كيسة أنا كل دليل كريم سومال مهين توما كتلي أنا هك أي كتير فكينك رئيس لا ياش يهاي سوي أنا لا أعرف إيش ما حنا ما حسين دتكين وحكون عايز قرن ماي شرفتين يسوي عشان ناي دولان تين الدشي نيرو يعني نو إنجليزي كين يا نيرو إنجليزي أوكي إدكشي يا هذا يركب كل شيء حسين حسن هذا كي كم ده يا ما كان هذا بس بين وين سو ما لنا كأول بحسنين بقول سعود أنا شقينك وما أنت على لقى لنقى لنا سعودي لنقى ونكسي ودول أنتي إن دول أنتي سليمني هدا شرفتني سعود لنا يليد الشبكة إن شاء الله تعالى ما كعك كعك أنا ما حسنت هاي وقتي وتعيني هاي مركا حدوني هل بحدين سرنا مر بسؤال ودي وقدومي هدنا وقت دير قاتو وقدومي وقت دير بنو صهري ويعد كان سام مركا مر بنذكر عيني يا مرحبا إنا شرحات كشان مرحبا يعني بيكوز استيج كوا حلا قدومي فايس على رامي مرحبا قف كان ينتو استيج كقصده إنه تذكر حشرحه قف كي سؤال قرحيه
baasiinaya waxna rabaa gudoomiyuhu inuu sugo intay su'aalahaas isdhaafayaan kadib uu ka jawaabo khulaasadana sameeyo waxaan ugu horeysiinayaa maryan waxaan ku xejinayaa maxamed cabdisalaan adali naasir dibadna suldaan saas bay ahaanaysaa please sharaxaad ha gelinina stageka gudoomiyaha leh ma baahnin in qof kale sharaxaad galo qofka su'aal haya su'aasha toosan u socdo maryan ku soo aad uma aha sa abd naasir assalaamu calaykum gudoomiye ku salaamaya gudoomiye sharaxaad maaha laakiin uu arrin uu ka hadlay un baan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo dalka gudihiisa ah annagu inteeda badan qurbajoog baan nahay waxaanu qaban karno waanu samaynaa laakiin waxaad moodaa inay wacyigelintii guduhu dalka ay aada iyo aada u hooseyso su'aasheedu waxay tahay inagu iminka waad ka hadlaysay soomaaliya hadafkeeda ugu weyn iyo waxaan oo qaylahay socotaa maanta weyd erey baa la yidhiday baroorta badda ka weyn waxaanu ognahay waxa weeyaan brestiishkii ay ku haysteen baddacas ee wax laga weydiinayey iyo kumanaanka dollar ay qaataan raggooda meeshan fadhiya aw lacagta kasoo gasha ee doonyaha ay qaataan ee cashuurta ah iyagu waxaasay u cabaadayeen lan waxay ogyihiin haddii ay maanta ka baxaan oo ay maxaysay ay baddii caseyd waxa lala wax macnaaha ay soomaaliya yeelanaysaa ma jirto dowladaha carabta oo dhan waxay u daba joogaan waxa weeyaan waa intaayare baddacas marka su-aasheedu waxay tahay dalka maxaa looga gaabiyey saxaafadda iyo mucaaradka iyo muxaafadka maxaa looga gaabiyey in dadka shacabkeena ay la haruusanayo ee xataa masaajidada yacni taariikaha beena ah astakfirullah xataa mambarkii islaamka ay la galeen taariikha beena inay dadka uga sheekeeyaan aydaada masalan nin habashiya kacbada diginaya badda soo raaci dooniyo waxyaaba aan ku jirin badiinta islaamka su-aasheedu waxa weeye dalkeeni maxaa wacyigelinta shacabka maxaa loo wacyigelin waaye su-aasheedu waa intaa aad u mahadsan tahay maxamed cabdisalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad mahadsantay naasir walaalo adiga iyo musharaxa madaxweyne xisbi goboleed iyo hargeysa standard mudane faysal cali waraabe waxaad sheegtay ama dadka reer somaliland ba ogyihiin inay soomaaliya ku shaqaysanayso jurisdictionkii 26 June 1960 Somaliland heshiis aadna halkan ka hadaysay inaguna ma kuxun weydiiyey heshiis la gelinaa Ethiopia kale marka ma ka fiicnaan lahayd ma ka wanaagsanaan lahayd before intaynaan sign grain iyo Somaliland u sheegto oo baarlamankeeda iyo dowladdeeda iyo qoyahankeeda dunida waraaqo u diraan oo yiraahdaan 16 June Somalia sidate waa maalinteeda madax banaanida maadaama laba dal wada yeelan karayn su-aasheeda kale waxa weeyaan taas waa soo jeedin maanta waxay naga soo dhammaaday khilaafkii gudaha ee doorashooyinka muddada dheer jiitamayey mudane faysal cali waraabe dad badan oo gudaha jooga reer somaliland waxay ka shaki qabaan in madaxweyne muuse biix cabdi uu maxkamad u diri doono okay naasir waan iska dhaafi karaaba adaad mee ku daraa mise gudoomiyaha ku shaqa qaaday kusoo aan umadoona lagtay thank you marka intee in leeg baad idinku mudane gudoomiye aad faysal su-aalo badan baa lagu qabaa talo badan baa lagu soo jeedinaya gudoomiye soo dhowo ku socod carada ilaahay waa nabada waay aan ka baxo inteen leg baad gudoomiye ha raalli ho naasir inteen leg baad mudane gudoomiye a idinku aynu aad kalsooni inteen leg baa ku qabtaan inuu insha allah biidnillahi kariim madaxweyne saa ku sayngarayn doono oo ilaahay halkaa waxba naga dhamayn doono aad baad mahadsantay cabdi naasir waa idinka raalli gelinaya haddaan mawduuca ka baxay asalaamu calaykum okay waa mahadsantihiin kolleyda twitterka anaa ka hooska ah anoo ixtiraamaya gudoomiyaha saacadii badhina la joogay in ixtiraamay waxaan diidayaa mootahay in waqtigu nagu dheeraado gudoomiyuhu inoo soo noqonaya oo sababta markaa uu ixtiraamayo gudoomiyaha waa sababta dad 70 qof ahi ay doonayaan inay u hadlaan oo ay hoosta u joogaan oo aanan u aqbalinay codkeeda intiina dusha saaran waan idin siinayaa waqtigiina waad qaadanaysaan laakiinse dee waxa weeye in wixinu ay time limit yeeshaan inay iska furnaadaan maaha gudoomiyuhu wayna ixtiraamay markaa oo sababtaas weeyaan adal kusoo waad mahadsan tahay gudoomiyahana waan salaamayaa su-aasheedu iyadoo aan soo koobayay waxa weeye maamulka taagta daran ee muqdisho af ingiriisiga lagu yidhaahdo failed state soomaaliya ninka madaxweyne isugu sheegay xasan sheekh la yidhaahdo anigu cilmi baaris baan maalmahan ku jiray marka su-aasheedu waxa weeye waxaan soo ogaaday inuu yahay madaxweyne kumeelgaadh ah
وايو وا بروفيشنال بريسيدنت كوسا ليسن كونستيتوشنال اما كونستيتوشن ام دما يسترنين او بروفيشنال كوميل جاد مركم يلا اوران كرين انو يهي ان بروفيشنال بريسيدنت اندر اي بروفيشنال كونستيتوشن اندر اي بروفيشنال بارلمنت اي سو حوشين ان الكشن نكومو من سيلكشن بوكيمي دورشدي سومالي اوغن بيسي حلاش اهيدنا 1967 باي هيت سومال لان كيوغن 2021 بوحا مركا سو اشيدو حوويه ميان لوران كان وا بروفيشنال بريسيدنت اندر بروفيشنال كونستيتوشن ان ابسولوتلي مانديت سومالي غوديهيدا بكلا هين اسكبدا ودان شاري هينو سومال لان ليرهدو سو اشيدو قيبتيدا لوادنا وا حوويه دبن با لدونيا سومال لان ميك ان لو ديغو ودما غارو جيبوتي اي تركي ليرهدو اي ودان ان اي ليهين ودا هادل بانو كو دحدحادينينا ودا هادل با لوغو سو دمايستريا جوجل بانو افرينا سومال لان اي سومال اي كو ودا هادلان ماركا دبنتاس ما لغا البحي ما soo afjartay tay wixii 15 sanadood waqti laga luminay Soomaaliland miyey dhici kartaa in mar dambe waqti laga lumiyo oo Djibouti iyo Turki qorsho noocaas wadaan wadantay gudoomiye ku soo dhawow labada qof ee wadambeeya oo ku xijin doona laakiin seesi su'aalo hanay ku dhaaf Mariyam waa mahasintiin Mariyam waa aad iyo aad baa rufaantay waan taay hadaan sheegina oo waxa weeye way ka gaabiyeen ان دت كاين الدولتي يو سياسيين تبا ان مركا ان احنا تاينا هذا الشيء توما كا دبا حدليا عادوك شيشي ان لا حدلا انا باب كجرتي سومالا ارك ميس قف كلو يور اورانيا ودو كاسين او دحاي لوكال ان وي لوك سوسايتي ان هون لكن هذا وحن جعل هاي ان اي شن وسير بان اما كايلو هو ان حدشان اون دور بري وكان بدي دكتور بوحني وكان بدي هاي مكان ساي نقل الى علي مريحان محمد حاجي ادن وسنا حق علماء شيخ وين ما كان لاحظ لانه ددكين ورنت عليه لا شيء هدا ددكين شيء ودي ادوغا شيء دون تاس وان كو ان تويتر سبيس كا يا تويتر كلبا اذا عدا وين لا حد لا وي تي في كا وددك لو وحي غريا وارين تاس وارين ان دوني كبر هرجنا داليا انا لا ما كون نقطه اكزامبل ان شاء الله ويكون ديان دونان او كانكو كيغا ييغا سو غري دون ان شاء الله تعالى تاس وامد محمد نوح وي محمد سعاش في عنت ضد بدن بشك كان كقبا مصبيحي مصبيحي ان هو عندنا ما يريستو لكن مركي اورد وحا لوو ميريسي او خيرك لوو burburiyay oo lagu siiyay waxaad ee guurtiday waad markay kala cadaan doontaa in guurtida gacanta kula jiray oo wixii guurtida ka socday uu lahaa saleeban waan bilban maray si haya waadana soo noqonayo sidii inuu ka xor ahaa madaxweyne biixi maanta kala cadaan doontaa marka maanta markay samaga loo gudbiyo sidoo ka yeelo ayaan arki doonaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si fiican ka yeelo oo maanta sahorad qudbada uu soo diray wixii hore dhacay inuu tan ku masaxo insha Allah ta'ala oo doorashada inoo qabto Ilaahay inaan tala saarno saddexdaa ka ay khayr qaba in Ilaahay u diibo subhanahu ta'ala doorasho wanaagsan inoo dhacdo taasna waa sidaas baan sheegayaa waxa igu hadhay ninka u dambeeyay Dr. Adale adeer ayska digin inaga mushkilad inagu ma aha ambaahada professional brisil ha ahaado ambaahada bermani brisil inaga shaqadii suuxbay inaga ma gelin inaga waxay noo taala teena ayaa inoo taala inaan heshiiskaasna meel marina heshiis inoo dana oo waxba inay yeelin oo labada dalba u dana inaanu ka dhigno oo inoo hirgalo dadkeenna midayno doorashada qabsano saddex laa arimood ay inoo nooyale wal oo yee Soomaaliya in aanay literally aanay dawlad ka jirin oo shuruudii dawladnimo aanay buuxin oo sharciyadu aanu ka socono xitaa xaalana ka socon iska da baydaba iyo majirteeniye marka wal oo yahay waxa looga dan lahaa in ciidamadan la keenayo in lagu xalaashado dawlad baan oo garatay hubkan loo furiyo in waxa loo furiyay deynta laga daayna waxa la doonayaa waxa laga daalay kharashka ciidamada joogay 2020 kuna in laga baxa la doonayaa
oo keensadaan private armies si Sierra Leone oo kale hamoodina wax wanaagsan loo sameeyay wala gaba baxsanay marka inaga tiina let's to do our house in order in a tasa in motala ya waxba xiis diban tixi laa tikay joona inna ku doodmayso leena joog taariikh adduunka oo yaqaana in la xilawaato joonta inoo aan leenahay ma la sheegan karaan maalintii dabal degan waxa hawa maalintii wuquuyga gobol wuquuyba yiraahaan intaasan ku ogaa ee goor ayuu sheegtan ma maqal marka inuu dabal degan yoonay ilaahan waa maalintii gobol wuquuyga calanka qaatan bay ilaahan maalintana in inaga murmayso qaybti ugu dambeysay su'aashaasi waxa ay ahayd Adalisuka. geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay dowladda taagta daran ee the failed state of Somalia inay cadaawad u muujiso reer Somaliland oo iminka gacmaha isu soo qabsadeen argagixisadoodii iyo koodii warnaa iyo koodii miirka qabeebee intaba gacmaha isu soo qabsadeen inay Somaliland si kastay ahaato meel kastaba ka jabiyaan miyaanay habboonayn in iminka la joojiyo wax allaale wixii isu socod la odhan jiray ama dhul ama cirba ha ahaado diyaaradda qunyar intay kasoo duusho Muqdisho kasoo degaysa Igaar International Airport ee Hargeysa kasoo degaysa waxa lagu soo saarayo iyo cidda la socota iyo cidda la dhex imanaysaba aan midnaba la ogeyn miyaanay waqtigeedii la gaadhin in gabi ahaanba la laabo waxa laale wuxuu ahaa isu socod waayo xaaladda iminka lagu jira waa xaalad adag weeye oo aad ogtahay inaan laba qarsanba waa su'aashayda koowaad su'aasha labaad aan ku weydiinayo mudane waxa weeye sida aad ogtahay aqoontaada iyo waayo aragnimadaada aad leedahay si iminka doorashada ay shacabka Soomaalilandna cid badan oo ku taageerto maanta anigu ku jiro in aad codkooda kasbatay miyaan ahayn in ururada cusub iyo dhalinyarta iyo kuwa kale ee aqoonta u laba inaad chance ka siisaan uu haye xisbigaaga inay kula barbar qabtaan si ay kula qayb galaan si aan ugu guuleysatid amaad u gaadhid hamigaada dira kale waad maadsantay okay qofka ugu dambeeyay oo aan siinayaa waa Suldaan kadib gudoomiyaha marka ay noo soo xidhay su'aal aan jawaabiyo Suldaan soo waayahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaahi kariim aad iyo aad baan idin salaamayaa salaamay hadda la ka dhigay hadda ka bacday kulli waa kula shaqeynayaa hadda la wad maasan aad baan maasan tahay waxaa saynaga soo dhamaaday dhammaan su'aalihii waxaad siinaynaa gudoomiyaha su'aalaha uu ka jawaabayaa kadibna conclusion ku samaynaya ku soo dhowo gudoomiye horta waa mahadsantahay intii marya baan kelmad ay weydiiso ahayd Jabuuti iyo qoladan la yidhaaho Turkiga ayaa in xudxudeeya wada hadal arrintaasi suurtagal maaha anigu xusbigeena waxa weeye bareeriis waxa weeye inaan Soomaali la hadal ayaa ii taagneed laana Soomaaliya iyo Soomaaliland wax la wada hadli karaa dadku wada hadlaan markay kala bixi waayaan ee dagaalku socdo si soo Suudaan iyo Suudaan oo kale ayaa la xabada joojiya meel dhexaysu kaalay wada hadal bilaaba laakiin inuu dowladdii aynu la dagaalannay waa tii dhacday iska tagtay Maxamed Siyaad Bare Nigeria waa kugu dhintay dowladda boo ka sameysay Soomaaliya ma jirto isku haysana dhibaato fudaydkeena iyo dowlad xumaantiina waa inoo furteen hor fadhiisane oo inuu go'aankii baarlamaanka ka saarnay ayaa lala fadhiisane ciyaal iyo hay'ad sameeyeen riyale marka warba qalad bay dibna una fadhiisan mayno taas waa halkaas ku abshar wada hadalkii Soomaaliya Soomaali halkaas ku dhamaaday inagu adduunka yanta la macaamilna markoo inaan adduunka la macaamilna wixiinu dijiibi bahay taas waa mid waxaan sheegayaa Suldaan Suldaan oo horta deeg mushkiladda inaga haysa wax weyn doorashadii ee baarlamaanka ee deegaanka waxa aragtay dad doorashadii ka qayb geliyay oo handana nidaamkii ku soo baxay aan garanayn haddaba wax doonayaa in bii noqdo
نظامك كسو بحي وحكو أي قرن مايا إما سلطانك وحيقة موقتا وحيري ورغم إن ما تقار لا شيشيس ورغم إما وحي كتران بالت بيبل كواد دولة دورانية مركا ورغم دعان كوة دعاوة مركا أصحابتك كو كالبيرة كو كالبيرة نيك هذا قد كو ترتمية ميادة كوميدين كاريسة وبو كرة ترتمية وبالتك سبحي حسبي يوحل كيني يسغالك مقالا ساهي أوروبا إدو يلوك الفوتيني مركا أدليد دوني سيدين أدقالك حيسوه مركا إنت سدح صوب حيكوه كالي أيكو كالبيرة مركا تاسنوا عين كاسي إما كوان وين لا ترتمية هل كانت تاسن أقول سلطان وحي هري هاي هري عبد الناصر سؤالي نصيب فيني ناصر خنقا ما سؤال شيء وحي هاي حد سير نوقنا هاي دولة فريد كاس فريد تيار ذها فريد هذا الناس وصف عن دولة أنكو رمو وحرونا نواو حي مكان دون الدين روم was not built by one day valley arama oran mar qoramo samayn kareene wa talaabooyinkan kula hay security geena hal adkay ma wa tii sheegaha xaq security ma ina wa baqaya inaan nimanka aynu iska ilaalino aan wada noqono security people noqono xuduudeena ilaalino checkpoint ilaalina dayarada ilaalina ka kooso fuliya inoo ku soo degiya adan waxba xidhin tight ba ka digina security geena tight ba ka digina hadaleena taas waa tii noo taala يا وحبي إنه وشوشين وأنا إيمان دون تامر إنه كسرق الدورة الشرعي هذا ويس كده تحاش يعني هالكم يعني كسر أنا يعني شرعي كسر صاري دون خوفان إقامة له إنه أنا شوقين وإيمان دون تا هذا لا إله إني ما كوني قا أرجعني هذا ودودي ما عن كيني وين موصلين قرار كيني توصلنا إن شاء الله تعالى قرار كيني يعني توصلنا هذا لا إله مركز هذا هو مهندسين هذه آد بعد ما سنتين وحوي جدا سؤال غيرت تا إسلام فيلا سلطان أو مسج جوس قرية أو أح فيلا الصومالية إني بطن تقال كقاعد سو يضاء أنا كوا رمو إزاكتي وحوي هذا رتوح اللي واني تهنيدي مقارنة سيا قرضة بطن ورتو ما قاعد بطن هو ما قاعدني لاند أوف بونت أيه أنا قال إنه رنشري ما ننتي هالبرعلو وشيري هي وحلي أنا لبحر المجان لا نفبنت تواني وكويل دت كان وفلو ورسي قارب استاجي وريالين هدو قالوا كلمة بس سمت بعلاقة سمت يصير سمت دونها ها تحس تدخل هدو كنوني يعني سومالي لا عندنا الصبح لكن ما عسكيني بوها إني وين ما كي جالسته وحوي هرتا history beats itself وحوي 1967 عروبة نيرتيني 1966 ايام محمد حاج جمراء قال لي اسمع ايش يا علي وراح والله ايوه حسين يو اس سي اسمه هايسي هلك ايريز وكان سامي سي وهلك زين اركاسه مرت مركا واحد محمد حاج جمراء ودونيا انه دو قيب سنه نورث اند ساوث لبدت ويوم مدحوينها قاطان أنا بقول في سوسة قادمة. نمكى هوية هؤلاء إذا كل اسمه أيا. وكره هاد كروي ما يا. واقي وشري. ما شريته مليش. وعند سمارت واي يعني هذا لا يا. إساي نو سمين. ما هو بشري اسمه واقي ما شريته شيء. عبد الرشيد نكره مدحونه. إسنا رئيس وزراء نقضي. ثيبا وسمين بعد. يجينا شارنا هاي. يجينا شارنا هاي. مقول حسن شاف قرو مشار بينه وإنما هي المقعود حتى ما المقال لحد كيكور هاد إيه مشار ما إيه الله يشيلنا دارينا أنا والله ولا صاحب أنا هيدا سياسة دي وكالتشات صاحب ندي إيه الكية حدث كيو وكالتشات ها أنا لو أنت حرك ما شرو all my friends when I do that ويس أسونا وفرسنا وشيكسنا ما كانوا ينكبحينا وهل كيعك غبا حوي هل كيدي مارسا ما ترى ساسو توري وانا تاكي ما كديدي ما هو هذا عدي وانا كوسو عليني ان كو عدينه في سوسال ما سينسا ما هي ما جرت يا ما سينيا
يعني بتقول ويلي جرتين كل واحد ما كان وين مسك علينا داس وين أستاني دي مسك علينا دالينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توه كنا كريم. السلام عاد بوما حسنتي قدومي وفرح حسنتي عاوينا تكون كنوتمي ساسين كسوق بقبيني وحان دوني هلكن إنان عذر دار دمان داد كرير سمال لان داد كسبيس كتشرا يقدومي هبعان وقدرو إن داد كسبيس كتشرا يقدومي هبعان وقدرو إن